su duwa warka doornimada aan sida media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe jar gumeel ka furo daa wararka ugu dambeeyay waa doornimo ahada khudbaha xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog axmed madobe oo kulan xasaasi ah la leh gudoonka aqalka sare isla markaasina su'aalo laga weydiin doono mar allaali marka uu hor fadhiisto aqalka sare madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa goor dhoweyd tagay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina marka hore uu la qaatay kulan gaar ah gudoomiyaha aqalka sare Mr. Cabdi Xaashim Axmed Madobe ayaa haatan kulan xasaasi ah la leh gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan Cabdi Xaashim iyo ku xigeenkiisa labaad kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 maadaama ay dood culus ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka sidoo kale waxaa la filayaa shirka kadib in madaxweynaha Jubbaland uu ka qayb galo kulanka aqalka sare ee maanta kaas oo su'aalo ay ku weydiin doonaan senatarada qaarkood madaxweyne Axmed Madobe ayaa sidoo kale khudbad ka jeedin doona xarunta aqalka sare taas oo uga hadli doono arrimaha Jubbaland xaaladda dalka iyo safarkiisaba si kastaba ha ahaatee Axmed Madobe ayaa ka horreeyay oo aqalka sare tagay madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo isna warbixin laga dhageystay si kastaba ha ahaatee gudoomiye Cabdi Xaashi oo si weyn ugu soo horjeeda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee farmaajo Fahad Yaasiin iyo gudoomiye Mursal ayaa iminka waxaa uu la kulmay Axmed Madobe oo isna kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee farmaajo Muude iyo Fahad Yaasiin dhinaca kale Axmed Kayse oo lagu dilay Muqdisho maalmo kadib qalinjibintiisii jaamacadda Murugo aad u badan reer Muqdisho ay dareemayaan wiil dhalinyaro ahi oo halkaasi lagu dilay Allah u naxariistay waxaa xalay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir lagu dilay Axmed Xuseen Nuur Kayse kaas oo ahaa wiil dhalinyaro ahi oo dhowaan ka qalinjibiyay jaamacadaha dalka kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay xalay ay marxuumka ku dileen xaafadda Buulaxuubay kadibna ay goobta isaga baxeen ragga dilay marxuumka oo gaaraya ilaa 3 nin ayaa ahaa burcad kuwaasi oo doonayay inay telefoonka ka qaataan wiilkaasi dhalinyarada ahi balse uu ka biyo diiday taasi oo keentay toogashada waxayna kadib ay ka qaateen moobilka uu watay wiilkaasi sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo sameeyey baaritaano kooban balse ma jirto cid ay arrintaasi u soo qabteen ama falkii halkaasi ka dhacay inta badan ayaa dadka markii ay burcadkaasi dadka ay ku dilaan marnaba lama soo qabto inta badan oo waa ay baxsadaan geerida Axmed Kayse ayaa waxaa si weyn uga naxay eheladiisa iyo saaxiibadiisii maadaama ay isku soo xigsadeen maalmaha dabaaldega ee qalinjibinta iyo geeridiisa arrintan ayaa qayb ka ah dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxaana degmooyinka qaar ee xilliyada habeenkii ka dhaca dhac aad u baahsan oo looga geysanayo dadka rayidka ahi maadaama uu amniga aad u wanaagsanayn degmo kasta ahi ee ka jirta magaalada Muqdisho markii ay warbaahinta la hadlayaan madaxdooda aad ayay u faanaan hase ahaatee habeen kasta hooyooyin iyo dad dhalinyaro ahi ayaa halkaasi lagu dhacaa dadna lagu dilaa isla gobolka Banaadir ayaynu ku jirnaa haweeney loo magacaabay gudoomiye degmo ka tirsan gobolka Banaadir iyo isbeddel socdo wareegta kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Cabdicasiis iyadoona isla wareegtadaasi lagu magacaabay gudoomiye cusub Cumar Finish ayaa xilka ka qaaday Cali Mahdi Faarax oo bilooyin hayay xilka gudoomiyaha degmada Cabdicasiis waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis loo magacaabay Roodo Cali oo kasoo jeeda deegaan ahaan reer Puntland gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday isbeddel ku aadan maamulka gobolka Banaadir waxa uuna gudoomiyaha xilka ka qaaday qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka isagoona kuwa cusub u soo magacaabay isbeddelkan oo gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir ku sameynayo Cumar Finish ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay saameyso gudoomiyaal degmo oo qaarkood awood badan isbiday isla markaasina magaalada Muqdisho ama degmooyinka ay gacanta ku hayaan aad moodaan in ay madaxweyne ka yihiin isla markaasina inta badan awood u sheegta shacabka Soomaaliyeed. xog xasaasi ah Fahad Yaasiin iyo 2 nin oo asiga ku heybaha ayaa waxa ay raadinayaan ra-iisul wasaare ayaga u adeego isla markaasina laga gado farmaajo 3 nin oo isku beel ah oo magacaabay ra-iisul wasaare ay ku adeegtaan farmaajana ma aqbali doonaa arrinta ay wataan 2 usbuuc ee lasoo dhaafay waxaa olole ballaaran ka waday magaalada Muqdisho 3 nin oo kasoo jeeda beesha Shiiqal reer oo Xasan kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay soo magacaabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu bedelayo Xasan Cali Khayre Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiikhaalow oo ah wasiirka batroolka Fahad Yaasiin oo haysta hay-adda nabad sugidda qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey 3 shakhsi ayaa waxa ay in muddo ay raadis ugu jireen in ay soo helaan
ra'iisul wasaare u adeega danahooda gaarka ah saddexda nin ayaa isku raacay in ninka lagu magacaabo cawaale kulana uu noqon karo midka kaliya ee oofin kara qorshahooda gaarka ah isaga oo huwan magaca beesha hawiye laga soo magacaabay cabdirashiid shiikhaalo waa in muddo ay soo ahaa wasiirka batroolka ayaa ay ka go'an tahay in uu dib ugu soo laabto wasaaradda batroolka isagoo uu rumaysan in xilligani ay tahay xilligii uu guran lahaa mirihii uu isaga iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre ay horay u soo tabaceen waxa uuna kulamo kala duwan oo gaargaar ah la qaatay musharaxan oo ay u arkaan in uu fulin karo danahooda gaarka ah gaar ahaan dhaqaalaha la filayo in laga soo aruuriyo bixinta ruqsadaha baarista shidaalka islamarkaasina ummadda soomaaliyeed sidaasi lagu dhaco sidoo kale cabdiweli muud iyo fahad yaasin ayaa ayaga dhankooda doonaya in ay helaan ra'iisul wasaare aan aqoon siyaasadeed iyo mid shaqo aqoonin islamarkaasina iyaga ka amar qaata oo aan marnaba ku xirnayn beesha uu ka dhashay ama uu ka soo jeedo gaar ahaan marka la gaarayo go'aamada muhiimka u ah aayaha ummadda soomaaliyeed cawaale kulanle ayaa ah shaqsi horey ugu soo fashilmay mas-uuliyadihii kala duwanaa ee loo igmaday hadda ka hor waxa uuna safiir ka soo noqday dalka shiinaha qaramada midoobay ee swiden shaqadaas loo igmaday weligiis uma xaadirin maalin oo qura waxa uuna waqtigiisa ku dhammaystirtay inta badan magaalada muqdisho iyo magaalada nairobi ee dalkaasi kenya fahad yaasin ayaa in muddo ahay ku taamayay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare uu ku shaqaysto sidii xasan cali khayre dhanka kale waxa uu aad ugu soo horjeedaa in uu fursad u siiyo farmaajo iyo beesha uu ka dhashay in ay magacaabaan ra'iisul wasaare ay iyaga ku leeyihiin saameyn ama talada ka qaata xog kale ayaa sheegaysa saddexdii maalin ee ugu dambeysay saddexdaa nin ayaa madaxweyne farmaajo waxa ay qolkiisa ugu geeyeen cawaale kulanle iyaga oo ku qasbay in uu magacaabo ninkani oo aan wax kartiya u lahayn mas-uuliyaddaasi waxaa nasiib xumo ahi in saddex sano iyo bar kadib in fahad yaasin uu weli maskaxda ka haysto madaxweyne farmaajo haddana uu horseedayo fashil kale oo cusub islamarkaasina waddanka burbur sii gelin doona waxaa shaki ku jirin in farmaajo uu lumin doono waxa yar ee ka harsan karaamadiisa mar haddii uu magacaabo shaqsi aan awoodin in uu ka saaro xaaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro islamarkaana uu suurageliyo inuu dib u hanti beeliyo shacabka soomaaliyeed oo horay u hanti beeliyey sidoo kale mustafa dhuxulow oo ka mid ahay dadka gadaal ka riixaya musharaxaani ayaa yidhi meeshaan wax yaallo ma jiraan waa xilligii wax laga boobi lahaa waana ognahay in cawaalo kulana uusan shaqadaani qaban karin aqoonna u lahayn laakiin danteena ayaan ku fushanaynaa farmaajo qabriga ayuu ku soo hubsan doonaa laakiin annaga arrintaasi nooma taalo wallaahi cimrigii farmaajo ayuu soo dedejin doonaa ayuu yidhi masar cawaale si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa haddii ay dhab noqoto madaxweyne farmaajo waxa uu noqon doonaa nin ku fashilmay afartii sano ugu dambeysay asigoona xishoonaya ummadda soomaaliyeed weji ka leexin doono ayuu dalka iskaga hayaami doonaa dib dambena uguma soo laaban doono talada dalka ama siyaasadda dalka dhinaca kale magacyada afar nin oo ay al-shabaab ku toogteen jubbada dhexe dagaalyahanada ururka al-shabaab ayaa meel fagaara ahay ku toogtay afar nin oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen soomaaliya maraykanka kenya iyo qaramada midoobay dadka la dilay waxaa ku jiray 17 jir degmada saakow ee gobolka jubbada dhexe waxaa lasoo bandhigay shakhsiyaadka la toogtay magacyadooda da'da ay jiraan iyo sababta loo fuuliyey xukunka kow cabdisahal dhabar cabdixarqi oo 17 jir ahi waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka kenya labo cusmaan faarax dhaqane oo 27 jir ah waxaa la sheegay inuu la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka soomaaliya maxamed aadan xasan maxamed khayre oo 15 jir ah waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidamada maraykanka iyo qaramada midoobay kulana kula kulmay xerada halana sida ay sheegeen afar cali cabdiraxmaan cabdi oo 33 jir ah ayaa isna lagu eedeeyey inuu sirdoonka soomaaliya ka tirsanaa dagaalyahanada al-shabaab ayaa badanaa sameeya baaritaano la xiriira inay ku baadi goobayaan dad la shaqeeya kooxaha ay dagaalka kula jiraan dhowr jeer ayay sidaan oo kale dhacday waxayna sheegaan in dadka ay qabtaan ay qirasho sameeyaan sida ay hadalka u dhigeen